guddigu waxay bilaabeen shaqada 7-dii bishii 2-aad 2018 waxay bilaabeen dokumentiska ama faylasha qabashadooda 10-kii bishii 2-aad 2018 waxay qabteen 142 fayl waxa ku jiray 6 kursi oo ay soo codsadeen 148 xubnood waxa codsigii la laabtay hal xubin oo sheegtay in khilaafkeeda lagu soo xalliyay barnaanka beesha ay soo xallisatay waxaan la kulannay intaan hawshaan wadnay oo ku dhex wadnay shaqada aanu haynay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo danayaasha doorashada Puntland 2019 oo ay ka mid yihiin isimada culimada murashaxiinta ayada BDRS ururada bulshada sida Bunsa ururada haweenka xafiiska siyaasadda qaramada madoobey UNSOP ciidamada ammaanka iyo garsoorka saxaafadda intaas oo mid walba aanu kala hadlaynay inta ka khusaysa arrimaha hawsha aanu gacanta ku haynay iyo intay ka danaynayaan waxaa guddigu qabtay dhegaystay dacwadaha u dhaxaya beelaha iyo jifiyaha khilaafku ka dhaxeeyey ama xubnaha isku haya guddigu wuxuu tix raacay habraacii hore ay ku imaan jireen xubnaha baarlamaanka Puntland guddigu wuxuu ku shaqeeyey xeer hoosaad iyo habraac kaasoo u fududeeyey hawshii baaxadda lahayd oo ay guddigu gacanta ku hayeen guddigu wuxuu ku shaqeeyey madax bannaani dhammaystiran hufnaan iyo garsoor cadaalada waxaa guddiga soo gaaray galdacwadeedyo dhowr ah oo ka yimi maxkamadda darajada 1-aad iyo tan raxfaanka waxaa dacwadahaas laabay qaraal qoraaleed naga soo gaaray maxkamadda sare ee Puntland ma jiro qof soo codsaday xubinnimo baarlamaan oo laga hor istaagay qaadashadii warqadda baarista dembiyada ama wax codsi ah cabasho ah oo nooga yimid xubnihii soo qaadanayay waraaqahaas guddigu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo intii sida gaarka ah ula fududeeyey habsamidii shaqo ay guddigu gacanta ku hayeen runtii guddigan waxaa laga sugayay golihii baarlamaanka ama golihii wakiilada Puntland oo ahaa 66 xubnood inay ansixiyaan caawa oo aan halkan idin ku soo gudbin doono ansixinta 66 xubnood ee golaha wakiilada waxaan idiin sheegaynaa inay soo noqotay cusub yihiin 49 xubnood golaha wakiilada cusub 49 xubnood waa baarlamaan cusub weeye 7-iyo-toban meesha ay yihiin baarlamaankii hore oo soo noqday waxaan idiin rajaynayaa